Dowladda Itoobiya ayaa aqoonsiga Soomaaliland ku beegaysa 18 May, waxaana ay qaaday tallaabooyin isdaba joog ah, kuwaasi oo ay ugu diyaar garoobayso dhawaaqan sida weyn looga sugayo dhinaca Soomaaliland. Markii ugu horreysay ayaa Addis Ababa waxa ay soo bandhigtay sababta dib u dhaca ku keentay heshiiska madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo diriirta diblomaasiyadeed ee Muqdisho ay ku hawlanay, taasi oo ugu dambeyntii fashil iyo guuldarro ku soo dhammaatay. Waxaana ay si cad ah uga rogtay marnaba inaanay ka tanaasulaynin marinbiyoodka badda cas ee Soomaaliland ay ka kiraysay iyo aqoonsiga ay kaga bedelanayso. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Itoobiya ayaa in muddo ah qaadaysay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo aamusan oo ay kaga jawaabayso kuwa ka imanaya dhinaca magaalada Muqdisho. Go'aamadii ugu dambeeyey ee ay qaadatay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa haba yaraatay aanay waxba ka fulin, iyada oo dowladda Itoobiyana aanay wax jawaab ah ka bixin. Sababaha ay Addis Ababa jawaabta uga bixin weyday dhaqdhaqaaqyada magaalada Muqdisho ka socday ayaa xeeldheerayaashu ay ku micnaynaya xuquuqalnimada Itoobiya ee Soomaaliya iyo inaanay waxba ka bedeli karin Soomaaliland waxa ka socda Muqdisho go'aamada laga gaadha. Taasi beddelkeeda, Addis Ababa ayaa si rasmi ah u aqoonsatay hargeysa iyada oo telefishinka waddanka Itoobiya lagu baahinayay. Muqaallo iyo warbixino muujinaya Soomaaliland iyo Soomaaliya inay ahaayeen laba waddan oo kala madax bannaan hase yeeshee isku biiray 1960 oo ay Soomaaliland xurriyaddeeda la soo noqotay 1991 haatanna tahay muddo 34 sannadood ah dowlad madax bannaan oo xaqiijisay. Shuruudihii looga baahnaa waddan oo iminka ay mudan tahay in si rasmiya loo aqoonsado, sarkaal sare oo u hadlay xafiiska Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaana waxa uu daaha ka rogay inay ka go'an tahay Soomaaliland inay si rasmiya u aqoonsadaan, sida oo kalena ay kala saxeexdaan heshiiska taariikhiga ah ee isafgaradkiisii uu dhacay bishii 1-2024 oo ahayd sanadkan bilowgiisii. Sarkaalkan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ay doonayso inay Soomaaliya isku hortaagto heshiiskan inay yihiin kuwa ay waqtiga uun iskaga luminayso, hase yeeshee aan waxba ka bedelaynin. Isfahanka Soomaaliland iyo Itoobiya ka dhexeeya iyo aqoonsiga caalamiga ah ee ay Itoobiya qorsheynayso inay ku beegto 18 May oo ah sanad guuradii 40-aad ee ay Soomaaliland kala soo noqotay xurriyaddeeda waddanka Soomaaliya. Dadaal xooggan oo ay sameynayeen waddamo dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya ku hawlanaa ayaa guuldareystay kadib markii uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed shuruudo adag ku xidhay waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo aanay fulin karin. Dowladda Itoobiya ayaanay doonisteedu tahay marinbiyoodka badda cas oo haatan caalamka oo dhan muhiim u ah, kaasi oo ay Soomaaliland ka arrimiso oo aan waxba laga weydiin karin siyaasiyiinta magaalada Muqdisho. Itoobiya oo markii ugu horreysay ka hadashay in muddo ah heshiiska madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaana waxa ay sheegtay dib u dhaca ku yimi isfahankan kala saxeexashadiisa inuu yahay mid dhinaca farsamada ah, hase yeeshee dowladda Itoobiya aanay ka labalabaynayn jaaniskan dahabiga ah ee ay u soo samraysay muddada 100 sannadood ah, iyadoo dhinaca Soomaalilandna muddo 33 sannadood ah ay u soo samrayeen inay helaan aqoonsi caalamiya shacab, kuwaasi oo iyaguna aanay ka labalabaynaynin go'aankan qaadashadiisa dowladda Itoobiya ay isku weydaarsanayaan fariisinka military. Hargeysa ayuu hiil u yahay aqoonsiga dowladda Itoobiya, sida oo kalena waxaa la filayaa in waddamo tiradoodu badan tahay ay ka dabadeed aqoonsan doonaan, kuwaasi oo qaarada kala duwan ku yaalla. Sida ilo wareedyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqalaha, Abiy Axmed iyo madaxweyne Biixi ayaa heshiiska si rasmiya u kala saxeexanaya bisha May ee foodaynu ugu soo haysa oo haatan ay maalmo yari uun ka dhiman yihiin. Soomaaliland ayaana shardiga koowaad ee ku xidhan heshiiskan in la kala saxeexdo uu yahay in aqoonsi caalamiya ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqdo, intaasi kadibna isfahanka loo beddelo heshiis caalamiya, kaasi oo la marin doono golayaasha sharci dejinta ee Soomaaliland iyo Itoobiya. Addis Ababa iyo Hargeysa ayaana maqsuud ku ah heshiiska isafgarad ee ay gaadheen bishii 2-2024. Wixii wararahe ka soo kordhana waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.